هذا علا تلينيان أو وحيهين وحي بدبالين لهايان شعبكا سيدا أي حاول لمني طبعا رضو حيكو مالا ري هداي دبليهين هداي دبليهين دبلو دايكو قرصان لهاي ترتنكي ورادع حسبية دا اللوغو لوغو قد بله او إيادونا وقتي كوبان لغو قباني ماركا إنو تاق الله وحي إنو كوحي تشيرينا صدح دا حسبي قران إحالكا كسوا بحا إنو دورو شوين كي مدحتوية دا قران wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ahnaafayeenka xukuumadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo qayb ka mid ah warfiidiyanka kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa si aad ah uga jawaabay hadalka ka soo yeeray mas'uuliyiinka tirsan dawladda Soomaaliya wasiirka Soomaaliland ugu baaqay inay ilaashadaan xasilloonida iyo nabadgelyada deegaanadooda wuxuuna wasiirku sheegay inay Soomaaliland uga baahanayeen talo balse ay talo uga baahan yihiin shacabka hoostooda ku dhibaataysan kelmad waxaan ka oranayaa qolada reer xamar ee shalayta hadasha ee Soomaaliland la talinaysi Soomaalidu waxay ku maamadaa riyada haday dab leeyihiin haday dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahayd haday cid la talinayaan oo wax yihiin waxay badbaadin lahayn shacabka sida ay xaq u dhimanay sida kanaacada la buufiyay shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250 qof marba laga soo qaadayo guri hoosti iyo tirada 700 ama 600 qof ee dhaawac la taahaya ayay talo uga baahan ee Soomaaliland talo uga ma baahan kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaacaya ee marba 250 la waayo saacada gudahood tal tashaday waaye badan iyo waqti badan ka soo baxay leh waaye aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan aan muddo 1-3 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin ay dad isku tashaday yihiin marka waqti badan yay iskaga qaadina tooda ha ku ekaade geesta kale wasiir Saleeban Yuusuf Cali Koore waxa uu ka hadlay tagitaanka ciidamada Soomaaliland ay gaareen deegaanka Boocaame ee gobolka Sool tagista Boocaame ee ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta xilli kasta maashi ay dalka tamacaan inay tagaan hubiyaan qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta wax ku cusub maaha jawiga ciidanimada ama ciidanka qaranku inay goobta iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan ciidamada qarankuna Boocaame horey bay u joogeen oo guutooyin baa joogay haddii kuwa kale soo eegaana wax ku cusub maaha ciidanimada Jamhuuriyadda Soomaaliland goob kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan wasiir Saleeban Yuusuf Cali Koore wuxuu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliland ku soo fool kale sanadka 2023 wuxuuna caddeeyay qorshaha ay xukuumadda Soomaaliland u dejisay isla markaana ay u soo kala horeynayaan doorashooyinku oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu u dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gabagabadii in la soo saaro 6 gobol ee dalka in gabagabadii la saxanood ugu dambeysay oo ay si nabadgelyo ku soo gabagabowday taa macnaheedu waxa weeye waxa la qaadaya talaabadii ugu dambeysay ee ah in la soo kala xiro ururada kumbeelgaarka ee u tartamaya xisbinimada qaranka ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada ku meelgaarka ee ururnimada in toos loo galo registration ka marka la galana waqtigeeda oo aynu fahanno inaynu u socono inaynu doorashooyinkii registration-ka markaynu galo aynu dib boorka looga tumayo in aynu galo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbilay
oo iyaduna waqti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Marka aynu taa galno, waxaynu ku xijireynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. ugu dambeyn wasiir saleebaan yuusuf cali koore waxa uu waxba ka ma jiraan ku tilmaamay qoraal lagu daabacay jaraa'id ka soo baxa dalka maraykanka oo lagu magacaabo a p jaraa'idka la yidhaahdo a p ama american associated press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray jamhuuriyadda somalilan oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid tahay ka mid yihiin labada guri ee aqalka labada guri ee Maraykanka looga taliyo ama ha noqoto senatska ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo lagu dacaadeynayo laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaada raqiiskiina ma noqonayso mid wax yeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay mid wax yeela ma noqonayso. صاحب معاك كودعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغا الاستعمال كيغا كوفري واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyeyashwan meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabayn wada la isticmaali karto waad maasantahay waa aad iyo aad masha allah maasanta sax waxaad doonto ku daawo